maxaa samayn lahayd aabbow ama nino hadday xaaskaaga oo konton jira oo intaasoo sannadood aad qabtay barnaamij YouTube intay soo fadhiisato ay tiraahdo xaajigaygaan doonayaa inaan tijaabiye bal ii tijaabi oona wiil yar oo YouTuber inta ku soo waco oo su'aal ku weydiiyo ugu yiraahdo xaas ma leedahay xiriir ma leedahay gabadh ma jeceshahay seebaa u aragtaa gabadha yay tahay magaceeda ma ii sheegi kartaa oo wareysi kaa qaaday adigii ku fadhiyo ku barbaaray wallaahi ninkaan markaan daawaday odaygaasi waa oday aad u caqli weyn jawaabtiisu waxay ahayd xaas waan leeyahay xaaskaygana waan jeclahay ka yarna wuxuu ku leeyahay gabadh kale ma qabtaa waar gabadh kale aniga maxaa ii geenaya gabadheedaas baan qabaa waan jecelahay marka ragga qaar markii dumar saasoo kale arkaan waxaasoo kale ay ku sameeyaan way xanaaqaan oo markiiba iska furan naarnagto wax waalan baa tahay qaarna odaygaasoo kale oo caqli weyn weey uu si yar qabow buu hadlay hadalkiisii uu dhameystiray gabadhiisii uu salaamay uu ka xidhay halkaasii buu koolka ku dhamaaday fahamteen marka raggu isku mid ma dumarkuna isku mid ma